adduunyay u tartamayaan adduunyo adduunyay u kala badinayaan. Cali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ayaa lagu yidhi sif lana dunya adduunyada Cali oo bal noo sifee. Markaasuu ku yidhi ma asifuhaa, maxaa niigu safeeyaa? Awaluhaa canaa wa aakhiruhaa fanaa wa xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa cadaab buu ka yidhi. Maxaan adduunyada ka sheegaa buu yidhi, awalkaygu waa canaa, waa tacab, waa daal. Bal dadka maanta adduunyada jooga iyaga qof walba waa daalan yahay. Inankii baa daalan, oo aabbihii baa daalan, oo faqiirkii baa daalan, oo maalqabeenkii baa daalan, oo madaxdii baa daalan, oo shacuubtii baa daalan, oo hooyaa daalan, oo inantii baa daalan, oo jaamicigii baa daalan, oo kii maalka haystaa daalan, oo kii faqiirka ahaa baa daalan, kii miiga joogaa daalan, kii diyaaradaha waday baa daalan. Awaluhaa canaa buu Cali ibn Abi Talib. Adduunyada haddaad ii weydiiseen, awalkaygu waa daal, waa tacab, waa tacab, waa daal. Maba nasanaysaanba, war maa la nastaa? Ma nasanaysi. Wa aakhiruhaa fanaa, maxaa ka dambeeya? Dhammaad. Ama adiga dhiman ama adduunyada ka hor dhaqaaqi. Xalaaluhaa xisaab, teeda xalaal kugu soo gashayna xisaab baa ka dambaysa. Wa xaraamuhaa ciqaab, teeda xaaraan kugu soo gashay walciyaadu billaahna waa cuquuba. Adduunyada dusheedii aakhira waa lagugu ciqaabi xaaraanteeda. Man istuqniya fiiha futin waman iftaqara fiiha xazan buu yidhi. Adduunka dusheeda ninka ilaahay hanti uu siiyana hantidaa uu ku fidnoobi. Xisaab iyo daal iyo rafaad iyo cidhiidhi iyo walwal iyo walbahaar iyo istaraas iyo walaahow muu ku jiri. Ka adduunyada aanan haysana faqiirka noqdayna murug unbuu ku jiri isaguna murug. Midna xisaabteedii baa dawakhisay, midna walwalkaygii baa hayo halkeen ka helaada unbuu hayaa. Sidaa maahi. Adduunka iskaga maydayeen asxaabta nebigu, aakhiraday u tartamayeen, jannaday u kala badinayeen. Wa fii dalika falyatanaafasihi almutanaafisuun. Maadaamu nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu saddex maalmood isku xigta uu yidhi nin ahlaljanna inoo soo geli doonaa, Cabdullaahi ibnu Camar wuxuu raadinayaa ninkani wuxuu ku mutaysa jannada. Ma sabab? Saddex habeen markuu marti ahaa, wax acmaal oo ziyaada ah oo inta iyakuba ay qabanayeen dhaafsan markuu ka waayey ayuu yidhi aabbahayna ismaan soo diidine. Saddex maalmood buu nebigu yidhi ahlaljanna inagu soo bixi doonaa, adigaana noo soo galee. Camalka aad ahlaljannaha ku noqotay ee maqaamka aad ku mutaysatay baan rabay inaan kaa arkee, wax acmaal oo dheeraad oo annakaadna dheer tahayna ma arka, buu ku yidhi. Salaadiina waa shanta waqti baa tukataa, saacadaha dambena witridaad u kacdaa, habeenkiina cibaado badan kama muuqato, salaata leylkaagu ma badno, munaajaadkaagu ma badno, qur'aan akhriskaagu ma badno. Markaasuu yidhi huwa maa ra'ayta, buu yidhi intaa aad khayrka aad idigu intaa aad igu aragta unba anigu aan sameeyaa, wax kalama sameeye, buu ku yidhi. Markuu kasii jeestay buu u yeedhay kaalay, mid baa jirtay buu yidhi adiga kaa qarsoon oo aanad ogeyn, waa maxay? Habeenkii ma seexdo ilaa waxaan seexdaa anoo dadka muslimiinta iska cafiyaan seexdaa, buu yidhi. Qofna calool xumo calooshaan ugu hayn.